guddiga doorashooyinka heer isteed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyay inuu dib u dhac ku yimaaday jadwalka doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku harsaneyd deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle ee beledweyne. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga laguna daawacay boggooda rasmiga ayay ku sheegeen in dib u dhac uu ku yimaaday xilliga ay hore u dhajiyeen oo ku aadanayd in 8da bishan oo biri ay qabsanto doorashada maanta oo 7na ay qabsanto shahaad qaadanta musharaxiinta. Asaatee guddigu waxay sheegeen arrimo farsamo ay dib ugu dhacday xilliga ay hore u shaaciyeen dibna ay ka soo sheegayaan. Dib u dhaca jadwalka doorashada 11 kursi ayaa imaanaysa xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay xilligii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadan 15ka bishan. Waxaa kaloo xusid mudan in sababaha dib u dhacan uu yimaaday ay ka dambeysay kadib murano ka taagan kuraasta qaar ee doorashadooda la filiyay in 8da bishan ay qabsoonto. waxaana taasi ay keentay in maleeshiyaad hubeysan magaalada ay soo galaan kuwaasoo qaarkood ka gadoodsan qaabka ay tilmaameen in doorashada ay ku socoto oo ah in dad gaar ah loo xiro kuraasta harsan ee 11 kursi. maleeshiyaad aad u fara badan oo hubeysan ayaa magaalada la soo geliyay 48 saac kuwaasoo musharaxiinta qaar ka amar qaadanaya isla markaana tilmaamay inay ka dagaalamayaan haddii la xiro kuraastooda waa sida ay hadalka u dhigeen. madaxda Hirshabeelle ayaa ku mashquulsan xalinta iyo ka qayb qaadashada in doorasho furan oo nabada ay ka dhacda magaalada beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida ay sheegeen ila ka mid ah madaxtooyada oo la hadlay warbaahinta. isku soo wada duba wali waxa muuqanaya in murano iyo mashquul la xiriira qaabka ay doorashada 11 kursi ka dhacaysa laga dareemayo magaalada beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Shabeelle TV, beledweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada $1 waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.